سنتري متسد حساع صبح نمو هذا أنا إلبي يتبان كيتا هاي إن لو سجى سنتر مكان ما كبو ما هرب ما إن مرتي سنتر دي مكانا هو هنا إنه إيمانه خارقود وصوصا ده ما شاء الله بتم وصو جلاين وح حتى لديدي إن لا أضع يوم ماشى على سو إستوى جد جو حكوس وشقي هل كان لكين مرك حيف ساعات كم الجي في أبنان لجوجيا أبنان ميا يعني لا قاعد إن دتك غيب تيسوا غيب تكلم وصو نافوبي أم ود أوبي أمو soo dhaawac maysa marka horta naaf la isugu imaanayaan la degdeg maayno ahayn aqal sharciga jabiya mana rabo maanta inaynu u horseedno sharci jabis waayo waxay naga noqonaysaa tusbax fakaday marka ma soo qaban karno sanata qabigo maadsan sanataare adoo maadsan halkan imo sanatar markay siixaan ay sanatarada qaar baxaan waxay u dhigantaa إن أي أقول يهين وحكجرو قالها ما دقين هذا كهر ما دقين تعرف كهر أنا ما دقين أنت عن هذا شقين إننا ما دقين لكن سنة تريم تصدح ساعة صبح نمو هذا أنا إلبي يتبع كيتا هاي إن لو سجى سنة ترمقن ما كبو وحن كبا إن لا أنصحيه دتك صحيحان أنا من سنة إن أي أقول يهين dad baahiya gaar ka ba oo sida ay golaha lagu soo giliyay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ogyahay marka alla aan ka baqno hadaan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala masuuliyadeena ugu xishoon weynay yaanan ugu darignaan adoomadooda ka xishoon weyno sharciyan halaan sixiyo mana qabo in la soo kala hormariyo sababtoo ah ajendaha anaga sibu noogu yaalay waxa soo hormarsanaa in la ansixiyo sharcigaas marka waxaan qabaa sanatar imid 3 saac oo subaxnimo aan loo sugin sanatar maqan waana mahadsantihiin waa siday sheegtay sanatarada laakiin waxaan qabaa mid oo gudoomiye maadaama waxaan qalsanayaa qoladan hadlaa sharciga loo ansixinayo inoo dulqaataan sanatarada badan waa anay haddii tii mar dooday socotay aan galno akhrinta koowaad iyo labada sharciyo oo la yaala kala aan ku sugnay muddadaas intee uu maadan maadaama mar rabno inaan meelka ugu dhaan xirsaadkeena waxaan rabnaa in maartay sanatarada maqana waayna inoo iimaaneen qaar kood oo soo saadaan waxa soo laabteen oo soo galayeen marka intaan sharciyada saxreenay noo soo galanayaan ayaan rajaynaynaa oo noo dhimaystirmaan si aan maartay xirkeena ugu shaqeeyo gudoomiye xeer hoosaadka aad ayuu u mahadsan yahay gudoomiye waxaad markaa tii ka tahay markii xeer hoosaadka dib u eegisa lagu sameeynaa inta la yiri hadii la wada qaatay in xeer hoosaadkii hore la isticmaalo inaan soo qaadano pointiga ahaa xaadirinta si aan u ilaalino waxa xataa la diiday in loo codeeyo meesha la soo istaago gudiga wuxuu ka soo shaqeeyay halkan la keeno marka xeer hoosaadka ma la jeefiyaa banaan la joojiyaa banaan miya waxaan halkaas si cadeynaya sanatara loo yeeraa liidi sanatara mas-uuliyiina oo hooshooda loogu wacayo ani meel ay kaga taal xeer hoosaadka ma garanayo waa mahadsan tihiin ummadan naafada ah oo sida lagu soo geliyay golaha uu Ilaahay og yahay yaan lugooyo kale loogu darin mar labaad iyo mar saddexaad intaasan adkaynaya xibin oo naafada ka mid ah horta hadlaysa naafada aan loo qaadanin xabaay yaan loo qaadanin dadka qaybtiis waayay qaybti kalena waa soo naafoobay ama waa doobay ama waa soo dhaawac maysa marka horta naafa la isugu imaanayaan la degdeg aniga ma qabo in sharcigu wuxuu ahaay sharci darada haddaad irid yar u furto iyada dhammaa kusoo dhex gelisa nidaam darre irid uma furayn dadka waa runteed wuxuu ahaay nidaamyaha dadku inay yimaadaan waayo waajib saaran waayo laakiin waajibka haday gudo waayeen in si kale loo ciqaabaa roon maahan in sharciga loo jabsho laguma ciqaabi karo waa sida ay rabeen annagaa sii kala tegeyna marka duruufteena annagaa og iska haddana dad badanaa noo soo noqdo dib u soo socda waa sugaynaa akhrinta koobada hal sameeyo aqalkoon 28 fadhina lagama codayn karo waa inaa nidaamkaas maaha wax oo wax maalina meel laga qalluuci karo maalina meel laga toosin karo maaha marka waxaan raalligelin siinaa walaashay waa run waxay mar walba dadna waa soo daahaan dadna waa soo dhaqsadaan waan iska nidaam caadiya kuwa soo dhaqsadana waa mahadsan yihiin laakiin nidaamkeenna waa in maaha naafada loo jebinaa maah naafadu dadkay lamid yihiin sharciguna 28 waa inay meesha u fadhiisaa marka gacan loo taagayo gacan lama taagi karo haddaan 28 fadhi
marka intaasan rabay inaan xujiyo oo nidaam darro hadda meelo aanan sheegin in nidaam darro caalami uu ka socota marka kuma beeri karno marka saaxibadii oo hadaa saxiixan xoggoodi waa soo socdaan gudoomiye akhrinta koobaad hal la gelsho sharciga beeraha sharciga wasaaradda beeraha akhrinadooda hal la gelsho inta ay soo dhamaanay koormku ama tan maynu ahayn aqal sharciga jabiya mana rabo maanta inaynu u horseedno sharci jabis waye waxay naga noqonaysaa tusbax fakaday marka ma soo qaban karno een hase ahaatee waa inala soo socda een waa dadka wala la hadlay sidii la sheegay waana soo socdaan iminkaba qaar ba soo galay tirada waa korodhay marka waxaan qabaa een inaynu u yeerno wasiir maareeye oo akhrinta inoo horaysiyo een sharciyadan inoo yimi maanta ee aqalkeena ku cusub een martida inoo timi waynu ka raali gelinaynaa laakiin kulliba waxyiga laftirkooda waqtigoodii bay noo soo hureen waxay noogu yimaadeen inay maanta markhaati ka noqdaan maalintan historic ee taariikhiga ah ee waddankeenu maanta guusha u soo hoyatay ah marka u maleeymayay iyaga laftirkooduna meel ku degdegsan yihiin waqtigooda waynu ku amaahanaynaa iyagoo boqolka boqol raali inaga ah waxaynu ku codsanaynaa inay inala fadhiyaan oo waqtiga ay inoo huraan ayaynu ka codsanaynaa hadduu ilaahay yiraa een walaashay samsam senator samsam hawdhowraha boqolki boqol waan ku raacsanahay waana la dareensanahay dareenkaasay dareensan tahay een laakiin een waxaan isleeyahay inuu noqonin aqalkii sharciyada jabinayay weli inalaguma oqoonin waxa inalagu yaqaanina maaha maantana u horseedimayno khalad bay naga dhacay khaladkeenna waynu saxayna waynu nuskha dul qaadanaynaa sida idiin sheegayba waana intiina fadhidana waa ku mahadsantihiin ee yimi een kulliba maanta waa maalin taariikhiya aniga sida ila tahay een waana taariikh Soomaali u soo hoyatay dawladda Soomaaliyeed ee qaranka u soo hoyatay waxa ku xeerkeenu wuxuu ahaa sagaalka oo lagu daro 15 la sugo oo hadii u bidato ila 10ka xeer kale oo qornay majliskii dambe qornay waan diinay kolka xeerku ka buuhanay ka hore sagaalka ku kalo dib loo qabtay imika ma jirayso oo raali kama nin iyaa sinay sagaalka بس هاي ما سالك بدك بريس وقت